إن قبيل كدوري هاي دولي يحنو هاي نكن دي دواكما ورتوا حوي سوغانتو وحي قشاي ميديها ورفافين تايم كان وحي كتر سنتاي قيب تردقانكا oo ninka maxamed xasan cali waji yaaba dhaqanka haysta igasoo maxamed iyo kaba si sareeyaan oo la yiri nimanka abwaaniintu waa niman hay'ad gooni madax banaan ha ahaase yeeshe mar haduu tiirka afraad yahay weligiiba uu la shaqeyn jiray hoobalku dawladdii geedka uu la shaqeyn jiray dawladdii qabiilka uu la shaqeyn jiray faan iyo geel wax saas oo kale marka dawladdani xukuumadda oo dawladnimada ka mid ah contract haysataa haddii dariiqii loo jeexay kaleexato dadka dawladda dadku waa inay la hadlaan inay daawadaan maaha ka joog adiga maaha ki aan doonayna adiga maaha ka joog marka anagu waxa ahayd baraarujin aan leenahay anagu afka dadka ku hadlayna dawladdii kacaanka oo askarti waad khaldanteen ka joog ki aan doonayna adiga maaha deelaydu markaas saasay lahayd qabyaaladda iyo dawladnimada hal kala saaro oo dawladdiisa aad baruux doonay wadaw dawladnimada dibadda laga wadaayay debasha la hadlo oo buu ku yiraahdaa raawiye yamyam iyo gaariye iyo anagu dadkii dambe ka daba tuuray baan ahaa marka dawladnimada iyo qabyaaladda dawladdaydu ma wadee taageer adiga wada baan ku nidhi you yourself yaa u naxaristee waa nin fiican oo soomaaligana qoreb u ahaa waxaan idhi marka aanu deeleeyay beentu dacala dheeraa ni waliba dareenkii ama duunu hadalkii doodii sagaarka ah ka daba yidhaahdee deelleyda maansadu ducaqaba warkiisii waa dirixi gaadii gaariya dabuubtiis sheekaba daliilkeed dacwadiiyo ninkeedii daacadiiyo astaanteed dadnimiyo aqoonteed boogaha dilaac iyo daacuun faalladiisii dabargoyda ujeeddada duruus falanqa waayeel durbadii shaxduu degay nimanbaa judhii dilay waa kuwii dabadhilifkaha ragna wuu ku diirsaday anda daba tag sheekada docuun baan ka raacay xigsin deelka maansada in qabiilku dur yahay dulli iyo xanuun yahay ninkan diiday waa kuma waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa